ninkan waxa uu ahaa mid kulansaday dhammaan calaamadaha kibirka iyo casay kabahayga. Waa oraahdii ugu horreyday ee afkiisa ka soo baxda. Balse jawaabta wiilku maxay noqotay? Wiilkii ayaa ku yidhi, amarkaaga ayaa jira mudane. Ninkii ayaa wiilkii ku yidhi, boobsii. Wiilkii ayaa ku yidhi, sababtee u degdegaysaa? Ninkii ayaa ku jawaabay, adigu waxaa tahay cayayaanka oo kale, cayayaankuna lama hadlaan boqorada. Wiilkii ayaa ku yidhi ninkii, anigu waxaan ahay qof Ilaahay abuuray, waxaana la iga abuuray abuurid midda ugu toosan uguna qurux badan. Ninkii ayaa ku yidhi wiilkii, waxaad tihiin kuwa carrada fasahaadiya. Wiilkii ayaa ku dhawaaqay oraah ah, ha iskibrin, Alle ayaa kaa weyn. Ninkii ayaa ku yidhi wiilkii, ha ila hadlin wiilyahow, haddii kale waan ku dharbaaxayaa. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, wanaag iyo ixtiraam dhammaantiis, amarkaaga ayaa jira, mudane. Balse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u fudud. Ninkii ayaa ku yidhi boobsii, hadalkaaga doqon yahow, maxaa yeelay anigu waan degdegsanahay. Wiilkii ayaa yidhi, miyaysan kuu joogin carruur aniga igu da' ah? Ninkii ayaa yidhi, waxaa ii sugnaaday hal wiil, balse waan waayay dhowr sano ka hor. Wiilkii ayaa yidhi, ma jecleed wiilkaas? Ninkii ayaa ku jawaabay, ha ku furin qalbigayga dhaawacyo horay u soo maray. Wiilkii ayaa yidhi mar labaad, ma jecleyd wiilkii aad weysay? Ninkii ayaa yidhi, maxaa kaa galay? Wiilkii ayaa mar saddexaad ku yidhi, ninkii, ma jecleyd wiilkii aad iska weysay? Ninkii ayaa yidhi, shalaaytadayday la kulmi lahaayaa wiilkaas aan iska waayay. Wiilkii ayaa yidhi, haddaba waxaan ahay wiilkaagii. Ninkii ayaa yidhi isagoo qoslaya kuna jeesjeesaya wiilka yar, carruurteennu kuma noola noloshaan aadka u xun. Wiilkii ayaa yidhi, Alle ayaan kugu dhaariyay, waxaan ahay wiilkaagii. Intaa kadib ninkii ayaa kabihiisii ku garaacay wejiga wiilka, waxa uuna ku yidhi, hadalkaas ha igu oranin mar kale. Wiilkii ayaa yidhi isagoo indhihiisu ilmaynayaan, waxaa tahay aabbahay. Ninkii ayaa yidhi, maxaa ku ogeysiiyey inaan ahay aabbaha? Doqon yahow. Wiilkii ayaa yidhi, hooyaday waxa ay dhimatay sannad ka hor, waxa ayna iiga tagtay halkan aan fadhiyo. Waxa ayna igu tiri, kani waa gurigii aabbaha, waxaana ahaa mid suga adiga oo ka soo baxa guriga subax kasta si aan kuugu nadiifiyo kabahaaga, ahaadana mid baari kuu ah. Ninkii ayaa ku yidhi wiilkii, waa tuma hooyadaa? Wiilkii ayaa ku yidhi, hooyaday waa middii aad burisay habeen barkii markii aad ogaatay in ay uurkayga leedahay. Ninkii ayaa ku yidhi wiilkii, intaa kadib maxaa dhacay? Wiilkii ayaa yidhi, waxaa jira in calaamad ay ku taalo dhabarkaaga. Ninkii ayaa ku yidhi wiilkii, magacaa? Wiilkii ayaa yidhi, sidee baad ku garanaysaa magacayga maadaama aad anigaba i garanaynin? Ninkii ayaa yidhi, sabab. Wiilkii ayaa ku yidhi, magacaygu waa magacaaga, dadku waxay ahaayeen kuwa iigu yeera magacaaga meel kasta oo aan ku suganahay. Waxaana ku kalsoonaa Rabbigayga, waxaana ogaa in maalin uun isoo mari doonto, taas oo noqota kulankeenna. Ninkii ayaa ku yidhi wiilkii, aaway hooyadaa? Wiilkii ayaa ku jawaabay, hooyaday waa dhimatay, iyadoo igu dhahaysa, raadi aabbaha, baarina u noqo si aad u gasho jannada Rabbiga. Ninkii ayaa ooyay ilaa ilintiisu ay ka dhammaato indhihiisa,
waxa uuna habsiiyey iskuna duubay wiilkiisii. Waxa uuna ku yidhi, imise ayaan ahay mid ku raadiya oo kuu hilooba? Wiilkii ayaa yidhi, hooyaday weliga uma hiloobin miya? Ninkii ayaa aamusay ilaa wejigiisu madoobaaday oo uu isbedelay. Wiilkii ayaa yidhi, ha aamusin aabbahayow, maxaa yeelay hooyaday baa ii sheegtay waxa dhacay. Waxa ayna ii ogeysiisay in xaaskaaga labaad shardi kaaga dhigtay inaad furto hooyaday iyo inaadan baranin ama aqoonsan wiilkeeda. Haddaba rag iyo dumarow, naftiina alla uga baqa, una naxariista kuwa dhulka jooga si ay inkugu naxariistaan kuwa samada ku sugan. Daawadayaasheenna qiimaha badanow, la wadaaga qisadan dhammaan inta idinku qaaliga ah si iyaguna uga faa'iidaystaan uguna cibro qaataan.